assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu asxaabteena ku xiran dir news. Waxaa ina hor yaallo su'aal aad iyo aad u wanaagsan, muhiimna u ah dad badanna aysan ku baraarugsanayn. Su'aasha waxa ay tahay, gabar dhilla ah ma la guursan karaa? Waxaan maqlay dad dhahayo gabadha hadday zaaniyad tahay lama guursan karo, arrintaas maxaa ka jira walaal? Waa su'aal wanaagsan, aad iyo aadna muhiim u ah. Jawaabtana waxay noqonaysaa sida tan: haddii naagta ay tahay dhillo oo sinaysato in la guursado, lama ogola daliil u ah oraada alle ama aayadan azani laa yankixu ilaa zaaniyatan aw mushrikatan wazani laa yankixuhaa ilaa zaanin aw mushrik wuxurima dalika cala almu'miniin, oo macnaheedu yahay zaani ma guursado waxaan zaaniyad ahayn ama gaal ah ama gaal zaaniyadna ma guursato waxaan zaani ahayn ama gaal, waana laga reebay arintaas mu'miniinta. Teeda kale, naagta markay zaaniyad tahay, nin kasta ayaa biyaha ku shubta. Markaas sidee loogu ogolaanayaa qof nadiif ah inuu naagtaas guursado? Laakiin haddii ay toobad keento oo ay toos oo joogsato falka dhilaysiga, markaa way ka baxday sifada saaniyad, markaa waa la guursan karaa. Inkastoo ay jiraan culimo tafsiir kale ku fasiray aayadda oo yiri ereyga nikaax waxaa laga wadaa galmo, ee lagama wado guur, markaas macnaha aayadda wuxuu noqonayaa zaani kama sinaysto waxaan ahayn saaniyad, saaniyadna kama sinaysato waxaan ahayn saani. Taasna oo sinada ah waxaa laga xarimay dadka mu'miniinta ah. Laakiin waxaa xoog badan dadka aayadda waxay reebaysaa naagta dhillada in la guursado. Waad ku mahadsan tihiin su'aalihiina quruxda badan ee aad inala wadaagtaan iyo jawaabaha aan idinka siino. Waad ku mahadsan tihiin malaayiin jeer, kumanaan jeer, iyo inka badanba. Waxaan idin leeyahay ku soo dhawaada gacmo furan, qalbi furan, laab furan. Wixii talo iyo tusaale ah waad inala wadaagi kartaan, inaguna waan idinkaga jawaabinaa insha allah.